wanaagsan tahay respect iyo maaragtay in qaanuun lagu hayo. Waa run doorashadu waa mudadhaaf, dowladdu waa mudadhaaf, yani shaqadii la rabay in la qabto lama qaban, wax badan waa khaldan yihiin, waa sax, laakiinse sidan waxa weeye waa khaladkii khaladkii ka badan khalad khalad ku sax, khaladna khalad ma saxo, ee uu sii khaladkii unbuu uga sii dara. Waxaanad moodaa in markan hadalkan hadeerta lagu soo beegay ayba tahay xilli doorashooyinkiiba 4 kursi oo la sheegay inay siyaasad u xayiran yihiin iyo 16 kursi oo la sheegay in shakhsiyaad u xayiran yihiin oo meesha lahaado yaala magaalada la yiraahdo Garbahaari iyo taa sheegay inta kale soo dhamaatayba intaas ayadoo 20 kursi gabigood way ay yihiin ayaynu qayridana iyagu intaas ay cilideenu kaliya tahay. Waxaan rabnaa marka horeysa mas'uuliyadda ayaa meesha yaal, qof kasta waa mas'uul horta ilaahay maalintu aqalka ka dhigay aqliga ku siiyay ayuu mas'uul ka dhigay. Mas'uuliyadda ku saarana waxa weeye saameynta aad leedahay bay ku xiranta, saameyntaadu waxay ka bilaabataa naftaada aad mas'uul ka tahay. Ma jirto qof ceeb laawa ah, ma jirto cid boqolkiiba boqol kaliina oo dee innagoo malaa'ig ma nihin oo bini'aadam bayna, laakiinse majorka war waxyaalahan waaweyn ee masiibada ay muuqata ee aa la sameynayo ee bareerka ee muujinaya in aynu runtii aynu khaladaad aad iyo aad iyo aad u waaweyn aynu ka galayno dowladnimada iyo damiirka Soomaaliga, waxyaalaha warbaahin ahaan la duubayo waxyaalahaas oo dhan waxay muujinayaan runtii niyad jab, waxay kaloo muujin karaan in ummadda Soomaaliyeed lagu dheereeyo oo runtii la sameynayo in loo abuurayo ummadda Soomaaliyeed environment cilladaysan oo ay dadku ay tahay inay hadhowto aysan is eegin ummadda Soomaaliyeed lagu kala dhufto, isla markaana dad kale ay ka faa'iideystaan oo ururadaas ay ii sheegay ka mid yihiin qaybtii saddexaad saad ku daawateen. Runtii dalka Soomaaliya waa dal ay dhibaato xoogan ay soo martay, waa dal u baahan in sida wax loo ejitiminaya ay mas-uuliyad mar walba yeelato. Adoo cid taageersan, adoo cid la dhacsan, ayaad haddana xeeladaysanaysaa oo laga banyana mas-uuliyad muujis oo aadan arinta caadifayn oo arinta aadan ka dhigan muqadasayn oo aad arinta yacni eg doodo. Maanta waxaa la abuuri lahaa warbaahintu maanta waxay adeynay ku mashquulsho oo tiraahdo inay maalin walba laba hogaamiye musharax ay doodsiiso oo isku keento oo tiraahdo adiga maxaad warsiyo ajenda, waa maxay ajendahaagu, maxaad haysaa, maxaad bedelaysaa, warar hebel hebel la dood oo ummadda Soomaaliyeed la jiheeyo, kadibna la yiraahdo haye maxaa ninkan hadirta meesha haysta ee musharaxa sida la leeyahay uu khalday, maxaad adigu rabtaa inaad saxdo, noo sheeg maxaad kaga ficnaa doontaa. Laakiin maanta war heer hebel baa ka shiray, haddaad maanta dhisoo tabisaa halka qarax ka dhacay, hebel baa qaraxa waa laga dameeyay, hebel ayaa qaraxa ka dameeyay, hebel ayaa waa la dilay, hebel kale ogaan baa loo dilay. Haday maanta oo dhan narratives oo narrative to narrative ilaa iyo madaxdi musharaxiintii ilaa iyo warbaahintii ay kaliya oo sheeko la abuuray kaliya ay ku jireen, aaway ajandaha siyaasadeed, aaway waxqabadka waddanka ku gaamilahayd, aaway wixii aad nood bedelay, aaway provocationkan misugnay, aaway isbedelka iyo horkici iyo wixii aad ila war waxaas laga gaabiyana waxaan qabadaana meesha doorashada galayna waa guuleysanayna insha Allah saasan ku soconno. Aaway taas Matt Braden nin leeyahay oo runtii jooga meesha leeyahay Nairobi oo ur leh saxan ku haysto magacyada Soomaaliyeed xaday, asaguna Twitterkan magac buu ku sameystay leeyahay dibjir hay'adna wuxuu la baxay waxa la yiraahdo saxan labadii magacyada oo xoreyn u baahan loo sameeyay dad Soomaaliyeena wala shaqeeyaan ayaa wuxuu soo qoray oo maartay wana inji oo haysta moqti wuxuu soo qoray bar Twitterka ku soo qoray hay'adda Nisa fiiri waa hay'adda Nisa ee tiri madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha amaankooda ayaa halis ku jira ayuu wuxuu soo qoray waxa ay dheereed ku tahay Soomaaliya. Markaas ilaa iyo madaxweynayaal hore ilaa iyo shakhsiyaad waaweyn oo caan laga tabaqaatay hadalkii wadadii uu maray la maray wadadii uu la maray la maray waa nin 4-5 dalasho haysta oo urur iska leh maxaadii lacag ku qaata in Soomaaliya stabilization lagu sameeyo, Soomaaliya kaliya in aysan hagaagin, maalin garow wataga, maalin hargeysa taga, barigu xamar uu maajil ka xawrada maxkamadda ku xukuntay, maalin Nairobi jooga ayaan dhawdu xalay sheegay isagu hargeysa jooga baalay sheegay fiiri kadibna kiiba narrativekiisi baa la faafiyey oo meel walba laga tuuray oo leeyahay haas hay'addu wariyaha Ilaahay garanaya war miyeyna Soomaali ahayn inagu miyeyna dhabaxayta isha aqli miyeyna lahayn war hay'addu soo wiilasheenii iyo gabdhaheenni ma war hay'addu macnaha Soomaa hay'addii maanta dhaweyto ay wadamada Afrika warbaahintooda ugu waaweyn African Intelligence ay ku soo dartay liiska 10aad Soomaaliya la yiri miya la yiri miya la yiri Fahd Yasiin baa soo galay miya la Fahd Yasiin tabaysu ku qornay waxaa leh hay'adda nabad sugidda Soomaaliya waxay gashay 14aad 4-tan iyo 5 dalbayna ka horumarnay Afrika magacaasna Soomaaliya u dhan baa wada lahayd
هيا دولفت ودي خصول ما هو بقولك بقول سوبان أو وده سوبان وده وادل يرو حضر توابرتاي وده مبربري كوشك يعني خلاص ولا عيادو دانو مركز قاركود سياسة الجريه مركز قاركود ملك اسمه مقرية لكن سو وضع اسبدل اه وانا اكسن يبربلو وانا اكسن بتشوفنا نينك تيالها مركو يرادو ان انا قهتا مشار حالة انا قهو الربا انا انكفا ايديستو انا ما هسوكر انا سياسة انا قفا ايديستو ودن كيغانا كينا بدو حان ليلها انا قهت ديلا يدور طبعا ليلة waxyaalaha ka shaqeynayno campaign-kiigu waxyaalaha ka shaqeynayo waxa kamida in hay'adda iyo siyaasadda la kala saaro bandhiga laakiin ma yiraahdeen hay'adda iyo shabaab ay isku mid mana yiraahdeen hadalka Matt Braden sidii soo kale hay'addu waa ku dheeraad amniga Soomaaliya hay'addu waxa ay khaldanto khaladaad waa weyn ay ka shuxta waa la hagaajiyay waxa lama burburiyo adduunka waxa la hagaajiyay waxa lama burburiyo ila iyo Nabi Maxamed naxariis in badgal iyo bakar sahayashay nidaam waligi Nabi Maxamed ma bedelin ee wuxuu bedeli jiray habka uu shaqeeyo waxa waxa la hormariyaa adduunka dawladaha arkay sidii adag sidii niman ka sadirto cadaanka ee gaalada ah adduunka siyaas ugu amar taagleenay xaqiiq ka soo bilaabeen adduunka waxay ka soo bilaabeen boqortooyo dhaxaltooyo ah oo wiilkiis la isu dhiibo ayay xiraadeen oo boqortooyadan halka qoys haysto halaga yimaad haye maxaa la soo biya waxa la soo binayaa wadaadada markii hore ay ahaayeen kaniisada haysta kaniisadihii ba waxa la nimankan kaniisadaha maxay wadaadada amaad oo diin uu ka shaqeynayo kaliye adduunka way naga reebeen haye waxa la keenay aragti markaas ah boqortooyoy boqortooyoyinkiina nimaan ba yiri oo loo baahna boqortooyo nin qoys meel iska haysta kadina waxa yimid niman macaangagiina oo maartay kaliga talistiyaala kaliga kaliga talistiyaalkii niman kale u yimid yiri wareega kaliga taliyo meesha lagu baahna doorasho la galay dimuqraadiyadu wax leedahay keenay inta wala soo bedelay wala soo bedelay لكن أديك هذا ترى هذا وعيدن كيميلتري وحاران وعيدن كنا متسكتوا وحاران مركب وحصوصار كدلك يحقبت كدلك أوردن الله استهيب الكحومة أم هيب المحوق قبط إنتاس أو تشلس أنا قكرت أريد تشلس بين قكرت مركز ولا ركرة إن للي هيب الكحومة هيب الكحومة إن اللي وحيرا نطفروا لما بابيو هل كا عين أسع إنه يوحى عين نقول إن قبى كرنا كنت أشيء كرتا ويرتا وحال الربع مركب مسؤولية أياترى qof walba mas'uuliyad buu gacanta ku haya mas'uuliyadin gacanta lagu hayo hadirto warbaahinta horfadhi media maalin walba hadaan afar oday oo afar ka baqabiil oo meel ku shiraya aanu kasoo duubno warbixino aanu idii keenno oo leh reerkayaga saas leh reerka san u jawaabna maxaa san Allah leh waxaan ku shaqeynaa anagu marka maan iska dayno marka warbaahinta aan waxa soo kale ka shaqeynaa anagu waxaan dadka u dhibanaa marka dadka Soomaaliyeed inki qabiilkiisa inuu la sheekaysto raba deegaadkiisa tuuladiisa haa laakiin se waxal raba dad oo daras wada leadership nimo wada aqliyad wada wanaag wada wixii la khalday sixir raba wixii saxna maartay si wadi raba ilaa wax walba oo adduunka ka jira waxba ka dhiman wax walba adduunka ka jira pandemic ahayn lugumaan tala gelinay inuu dhamaysan haado waa meel laga socdo gabiis wala la laabi doona war marka qaar kood xasnaaysan iyo dadka qaar kood maqaar baa loo balan qaaday adduunka inay wariga joogayaan oo marka aad fiiriso aakhiradooda iyo adduunkooda iyo kulli iyo Soomaalimadooda iyo legacy-gooda hatta marka aad adduunka la fiiriyo dadka adduunku waxay raadiyaan hoggaamiyaha qofka siyaasiga wuxuu raadiyaa legacy legacy waxa way wax qofka ka hara dhaxal hal shay oo aad isleedahay alaale ha lagu xuso oo adduunkaaga marka aad adduunka ka tagto dadku ha kugu xusnaadeen oo wanaagsan oo ah in hebel markuu wasiirka arintaas soo qabto wallahi hebel markuu sharax waagi waatu wadanka saas arintaas u galay yaani legacy weyn raadina siyaasiyiinteena Soomaaliyeed qofkii kursigan Ilaahay u calfay ba qabsanaya kaasa ku fariisanaya kaasa madaxweynaha ahanaya inagoo dhan madaxweynayaal mudan noqdoono taageerayaashayna iyo yumaarta ii sheegeen iyo taageerayaashina iyo kayga iyo kiina ma shaqeeyna saday don't it doesn't work sidii Ilaahay ugu tala galay bay u shaqeeyaan karta sidii Ilaahay ugu tala galay Ilaahay baana xilka bixiya marka horeys nin kamid aan nanka musharaxiinta aba maalin isagu meel wax ku qoraya banin iimid markaasi intuu saa yutusay buur weliga ma laga yaabaa in ninkanu uu iska daabuur madaxweyne inuu xitar wasiir noqdo umalay maayo adigu sabay kula tahay waa laga yaabaa inuu koorin madaxweyne noqdo xitaa ninkii way garaqaq intuu xanaaqay way garaqaq waxaan ku dhigaa kale xanaaq soo noqo waxaan ku dhigaa madaxweynenimada yaab xiya horta qofka bixiya mulkiyadda ma taqaana ha yaa waa lana dooray waka war ma waxaan ku dhigaa ilaahay subhanahu wa ta'ala mulkiyadda ilaahay qofku ka dhigaayo ma ogid ma oran kartid marka hebel madaxweyne wariga alle ma noqonayo biyatooni Soomaaliya kama noqonayo sabab u dhigi karta adiga ma ilaahay ba mulkiyada iska la isagaana wax ka qaybiyo wax ka bixiyo sida arsaaqada loob nabi Ibrahim ba ilaahay ka diidi
oo ku yiri in markuu Ilaahay weydiistay ku yiri kuwa Ilaahay ku rumeyay adiga iyo maalinta aakhiro kaliya quudi ayuu yiri hatta kuwa kale aan rumeynayo ayagana waxuun yar ba la siinaya mata adduunka wax laga siin marka waxa loo baahanyahay in ay noqoto hadalkaaga iyo fariintaadu xikmad ay ku salaysnaato ama ay ku salaysnaato wadaniyad ama ay aqoon iyo cilmi aad u celiso ama si aad waaqica ku cabirto oo wadankeena waaqica uu ku jiro aad ku eegto oo aad wax badan wadankaaga uga turdo adoo wariye oo warbaahin haysta oo dhalinyaro ah in ninka ownerka ah mushaarkaaga ku gumaysta xaq u leh intakis baad leedahay adiga mustaqbal baad leedahay biritoole maxay tahay hadii Ilaahay ku daayo dad doono Soomaaliyeed marka CV-gaaga la arko idaacaddii maalin walba afar qabiil oo meel ku kulmaya oo Soomaaliya iyo Hanjabaad iyo waxba la gelayaa halka baa loo daadanayaa iyo waxba la qarinayaa ka soo warami jirtay dad qof walba adduunka maalin uu isbedeli doono qof walba uu ka cishilayo xoray waraaniga shaqo uu ku mahayo shaqo ku sii maayo oo maartay reputation ka maartay platform ka aad ka shaqaysaana wuxuu qayb ka noqonayaa dhismaha noloshaada ee dambe iyo waliba meesha aad ka rabtid inaad nolosha ka gaadho iyo heerka aad doonayso Soomaaliya inaad ka noqoto saas lagu eegi rasmigaaga marka aad soo tirto wala fiirini taariikhnoloojikaaga marka aad soo tirto waa saas lagu eegi wala dhuganaya marka la dhugto la arko meesha aad ka soo shaqaysay runtii qof walba wuxuu ka fikiri doonaa meesha buu eegi doonaa iyo taariikhdeeda iyo meesha soo martay inta san rabaynaan ka kabbaxo Soomaalida Ilaahay subxaana wa ta'ala wadankeena hayno wada hagaajiyo Soomaalidana beerkeeda burcad isku maray Soomaaliduna xagarato in ay amaanka iyo wada jirka iyo dawladnimadu ay dan inoo wada tahay inagoo dhan sidoo kalena ay dan inoo wada tahay in kuweena xilka raadinayana aynu ku raadinno si wanaagsan kuwa xilka haystaana ay mas-uuliyadooda u gutaan si fiican oo madaxweynaha iyo rasaaruhu ay ugu horeeyaan mas-uuliyad ba wadankan aakhiro iyo adduunkaba waa lagu la xisaabtan in ay marxaladda wadankan ay si wanaagsan u farshaxana oo reer magaalimaa dadnimale Soomaalinimale ay ugu gudbiyaan oo runtii ay iska daayaan midmid ku taagan iyo dad waarkay badan oo runtii aad u soo dhaweynaya hadalka midowga Afrika ka soo baxay ee wasaaraha ay lagu dhanfinayay warqadiisii hore runtii aniga way dhibtay dad rasmi waxay dhibaysaa damiirka Soomaalinimada nin madaxa oo Soomaaliyeed runtii inkastoo dad badan ay isweydiinayaan leeyin deen wadada la maray baa keentay hadana dhaas maaro ninkan waa masuulkeeni wadankan asaga iska leh wadanka isaga iska leh maxay tahay runtii in saaso kale loogu soo jeesteeso oo tenant laga soo qaado leeyahay tenant kale ka soo baxday waxay muujinaysaa